xarunta ganacsiga ee sanaa group ayaa magaalada laascaanood ku soo bandhigtay adeegyo casri ah oo ay u soo kordhisay dadweynaha ku dhaqan magaalada laascaanood iyo dadweynaha ku dhaqan laascaanood oo soo dhaweeyey. Sawirkani laascaanood inooga soo diray cabdikariin olol. Waxaa si weyn loo soo dhaweeyey dib u habayntan casriga ah ee lagu sameeyey xarunta sanaag supermarket ee hore oo haatani loo beddelay sanaag group. Waxaana halkaasi la keenay adeegyo kala duwan oo ay si weyn u soo dhaweeyeen dadkii ka qayb qaadanayay xafladaasi. Munaasabadii xadhigga lagaga jiray ayaa waxaa maamulka sanaag group ay ka sheekeeyeen adeegyada aadka u faraha badan ay keeneen, iyadoona adeegyo aad u fara badan la keenay ayna noqonayso goobtani mid si weyn bilicda magaalada iyo ganacsiga wax weyn ku soo kordhinaysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay cabdishakuur maadi xaaji ducaale oo ka warbixiyay sanaag group waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen. Waxaana si weyn u soo dhaweeyey dadkii halkaasi ka qayb qaadanayay. Noo suurtageliyay maanta inaanu xadhigga ka jirno meeladii dhismaheedu dhowaanahanba socday sanaag group, iyadoo marka hore magaca laga bedelay oo magaceedu hore u ahaa sanaag supermarket oo hadda aanu wax badan meeshii kusoo kordhinay oo aanu ka dhignay markaa bahda sanaag ama sanaag group waxaa utaqaaniin. Sidoo kale hadii aan in yar taabto adeega aysaan horta sanaag group waxaad ugu imaanaysaan adeeg tayale iyo qiimo jaban oo ku raali gelinaya macbid. Sidoo kale waxaad ugu imaanaysaa adeeg wixii aad uga baahnay supermarketka, iyadoo waxyaalo fara badan ay soo hosgeliyaan marka supermarket aad maqasho, iyadoo ay ka mid yihiin adeegyadii wixii sweets ahaa, iyadoo wixii drinks ama sharaab aad cabaysay, iyo wixii serialiska loo yaqaanay. Sidoo kale waxaad kaga talagalaysaa sanaa group adeeg wixii sportska ahaa ama ciyaartooyda, hadday kabihii noqoto iyo hadday garamaanta noqoto, hadday groviski noqoto lugaha la gashanaya, protectorka qofka oo ah markuu kubadda ciyaarayo, waxyaalahaasoo dhan waanu haynaa oo waad nagaga talagalaysaan. Sidoo kale adeeg electronic, wixii electronic la soo xiriira oo dhan waad ugu imaanaysaan sanaa group, hadday mobile noqoto iyo hadday electronic kale soo iskale noqoto. Sanaa group sarifka lacagaha qalaad iyo sarifka lacagaha nooc kastaba ahaadee waad ka helaysaa waxyaalahaanu ku caanka nahay inta badanaanu kasoo shaqeynanay ganacsada maadi xaaji ducaale inta badanu ku jira sarifka oo kale, sarifka lacagaha qalaad waxaan nahay meesha kaliya lagu sarfo magaalada laascaanood. Sidoo kale waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa shirkadda magaceedu yahay SAM LLC ay wakiilkiisu uu yahay maxamuud maadi xaaji ducaale, taasoo naga caawisay adeeg fara badan oo elektroniga in aanu ku helno anagoo halkan joogna. Shirkaddaasoo xafiiskeedu ku yaallo waddanka China, wakiilkiisuna uu yahay maxamuud maadi xaaji ducaale. Aad baan uga mahadnaqanaa layahdo sanaag group. Aad iyo aad baan u soo dhaweynana, waanu ku faraxsannahay tallaabadan weyn ee xaaji ku qaaday, xaaji mahdi qaaday, waana horumar magaalada usoo kordhay. Isaga iyo ay fureen isaga iyo wiilashiisu cabdishakuur mahdi iyo ragga kale u dhalay, maasha allah ilaahay ha barakay, waa soo dhaweynaynaa. bismillaahi raxmaan waxaa maanta rabnaa inaan kaga soo qayb galno xafladda furitaanka sanaa group. Carwada weyn oo u fureen mahdi xaaji ducaale iyo nimadiisa, waxaan leenahay allah ha barakay xafladda carwada. Dadkana waxaan ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan ganacsiga oo ganacsi kor u qaadaan. Carwadan hadda wax ka muuqata horumar weyn, waad aragtaan alaab badan oo cusub oo anamka magaalada hore u joojinin baa la keenay. Alxamdulilaahi waxaan leenahay allah ha barakay. Horta waxaan soo dhaweynaynaa carwada Tansaaka xadhigga laga jaray sanaa group mahdi xaaji ducaale saaxiibkay. Boqolkiiba boqol baan soo dhaweynaynaa carwa sanaag supermarket bay awal ahayd, haddana sanaag group baa loo bedelay oo fagshinno badan baa lasoo dhexgeliyey. Dee sidaa iyo wada shaqeyn wanaagsan anaguna waanu ku xidhannahay awalna macmiil baan, haddana macmiilshayadi baanu noo sii korortay, wax badan oo fiican baanu ka sii helaynaa. Sidaa weeye cabdikariin aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan maadi xaaji ducaale oo ka socota magaalada laascaanood, waxaa laga furay meelad aad u weyn oo la dhaho sanaag group and electronic and supermarket stationery. waa loo baahan yahay, waa in si qiimo leh loola shaqeeya. Ganacsigu waa xor, in maxaa ku ilaala lagu tartamo qof waliba wixii uu fikirkiisa iyo maskaxdiisa keenaa loo baahan yahay. Aad waxaan u soo dhaweynaynaa shirkadan la yidhaahdo sanaa group iyo hoolkan ay furtay iyo qalabkan ay dhigtay iyo waxaan ay dhigtay oo dhan waan soo dhaweynaa. Waxaan leenahay allah ha u barakeeyo. anigoo maxamed xasana kana socda shirkadda Dahabshiid Group, waxaan soo dhaweynayaa sanaag group horumarkan iyo casrigan ay la timi iyo ganacsigan ballaadhan ee ay noo fudisay oo hadda la keenay cusub sanadkan cusub 2017 ayaa la furay la bilaabay. waan soo dhaweynaynaa
حنصدونا تذكر كلا جناح صدها قبل كتوجا إنك كذا ديدان أي عبد الكريم نورل سومال نيوز تي في مقالة الله سبحانه